dadka Soomaalida ah ee isticmaala bata Twitterka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay wada hadal la sheegay inuu dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhigisa dalka Ciiraaq Barham Saalix. Barta rasmiga ah ee madaxweynaha Farmaajo ayaa lagu daabacay xaqiijinta wada hadalada dhaxmaray labada masuul ka wada hadlay arrimo ku saabsan sida looga hortagi karo xanuunka COVID-19 iyo iskaashiga ay ku sameyn karaan la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo in ku dhow nus milyan taageerayaal ku leh barta Twitterka ayay dadka ku xidhan siyaabo kala duwan uga falceliyeen qoraalka uu madaxweynuhu soo qoray oo sidani u qornaa: waxaan khadka telefoonka ku wada xidhiinay madaxweynaha dalka Ciiraaq walaalkay Barham Saalix, waxaanu ka wada hadalnay xoojinta xiriirka labada dal, dagaalka aanu kula jirno ka hortagga COVID-19, iyo in labada dal ay yeeshaan khibrad isdhaafsi ku saabsan ciribtirka fikradaha xagjirka. Dadka ka falceliyey waxaa ka mid ahaa Barham Abdalle, qof ku isticmaala uu soo qoray: madaxweyne, oo hadda Ciiraaq maxaa dan ah oo noogu jira xiriirkooda? Waa dal naga liita dhan walba, amni haddii la dhaho annaga ayaa boqolkiiba boqol ka fiican, dhanka kale nolosha iyo deganaanshaha annaga ayaa ka fiican. Mar walba waxaa la fiiriyaa dadka ka horeeya ee lama fiiriyo kuwa ka hooseeya mudane. Cabdiraxmaan Faarax oo ku isticmaala ayaa sidoo kale soo qoray: laba qaawan isma qaado, Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.